يا رب. السلام عليكم. هاي اف اف ما انت واحد نقصنا هاي عادي يا بروح نقصنا هاي سوتها اه ان اودقي راي الشيخ هاي مساكين كهاي ادنا ولي سيالي وحبيلين انت امحو هاي ان هرقي سوو تقي لغو حري لغو شردلي محو هاي ان رايتس كيسا سيحن معركتي ان رايتس كيسا لغا قاضي كبعدي isagoo hudheel jiifa oo la jiifa waliba muxuu ahaayee wixii ka soo gaadhay iyo dhaawacyadii ka soo gaadhay deedna albaabka lagu soo jabiyey. Hadda ilaaha deertan aan war laga haynin inuu nool yahay iyo inuu dhintay toona. Khaladaad badan bay sameeyeen Somaliland, khaladaad aada u far badan bay sameeyeen. Dadka martida uu ahaayee mar walba u yimaada saasaa loo toojargareeyaa, loo baabi'iyaa. Muxuu ahaayee dad caseer wuxuu ka dhashay dad dal buu leeyahay. Soomaali weyn weeyaan, Soomaali weyn oo dhan baa muxuu ahaayee ayuu ka dhexeeyaa, ma garateen? Tan waa tii lagu baaba'ayay weeye. Tan dab caseer haddii aan la sii dayn, hadduu nool yahay, uma maleynaya inuu nool yahay. Hadduu nool yahay, magtiisa la siinin, xaal marin la siinin, la soo dhayin. Dad badan baa u hoogaya, dad badan baa u baaba ayuu hoogaya, ballan weeyaan. Dab caseer waa nin nagu qaaliya, dad buu leeyahay anaa ka mida. Soo ma idin garan? Dadka aada xidhanaysaan mar walba aada xidhan martida idiin ah, dad xishoonaya ma tihidiin? Somaliland, you going too far, you went too far, not going too far, you went too far. Tan waa tii ugu dambeysay aada samaysaan eba aada qof bini aadana ama aada Soomaali Soomaali weyn aada ku samaysaan. Meel walba ayaad joogtaan, meel walba qaxooti waxaad isugu dhiibtaan, Soomaali baad isugu dhiibtaan adduunyadoo dhan. Soo waxayd garatay ma aha, caasimadayda waad joogtaan, meel walbaad nala joogtaan. Laydinma xumeeyo, laydinma ihuujiyo, dadka idinka idin yimaada ee gacantiina idiin soo gasha, marka aada ku xoogsataan taa waad ka shanlaynaysaan 20 sano oo dambe oo soo socda. Hadduu alla idmo, waa tanaa Suhuur Maxamed dhaarna ma ahane, tan waa la arki doonaa. I'm not bluffing. Tan ma ujeedaa? Waxa aada sheekayga ku samayseen waa laydin ka goynayaa, ballan weeyaan tan. Okay, bye.